لله والصلاة والسلام على رسول الأمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد مركو هروا ما سنتين صحافة مركو هروا حاربا إنا نتعسي دكتور زكريا عبدي جامع ومقالة قال كعيو اللي قلت لي وقعنك حق درني كل شيء أصغو شق مالميت كيسي وطا دكتور كاسو حوكا بحي دمان أرادة دقاتير تا Soomaaliyeed ee qaybaha kala duwan states ka iyo dalka Soomaaliya ba waxaan cod dheer tacsi tiiraanyo lagu diraya ehelkiisa iyo qaraabadiisa marxuumki Ilaahay ha u naxariisto wuxuu ka baxay dhamaan bahda dhaqaatiirta Soomaaliyeed waxa dilayna waa dad wax magarata ah wuxuu ahaa badbaadiye umada Soomaaliyeed wuxuu badbaadinayay shacab Soomaaliyeed asagoo bukaan u adeegaya ba qolo oo ma aragtay qoryo wata xaruntiisii inay ugu imaadeen dileen aan qabiilay ku dileen waxa nasiib xuma ah dhaqtar oo badbaadiye umada Soomaaliyeed ah oo indhihi umada Soomaaliyeed ah oo dalkan wax badan ku soo kordhin laha in ma aragtay la dilo waliba ma aragtay aan qabiil loo dilo waa wax aad loogu xumaado waxaan cod dheer ma aragtay ku muujinayaa maamulka Puntland iyo hay'adaha cadaaladda iyo qof walba ku shaqale inay sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda hor keenaan nimankii arxanlaawayaasha ahaa manaxayaasha ahaa wax magaratada ahaa inay soo qabtaan mudankoodana ay marsiiyaan sababtoo ah wuxuu shuway dadkaas laguma sii deyn karo bulshada Soomaaliyeed laguma sii deyn karo inay sii noolaadaan naf kale oo qof kale oo muhiim u ah oo dalkan wax badan u tiri lahaa ayay nafta dhaafinayaan tacsidaas marka halkaas ugu baxo waxaan rabaa inaan cod dheer ku garab istaago dagaalka ka dhanka ah qawaarijta ee dowladda Soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ah dagaalkan waa dareemi kartaan ka go'naanshaha iyo ka dhab ahaanshaha dowladda Soomaaliyeed madaxweynaha iyo caruurtiisa furmaha dagaalka jooga annagana ka xilibaan ahaan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed looma kala harayo arintaas waxaan soo jeedinayaa in arintaa loo wada garab istaago oo aan dan iyo waxa laga raadinin waxaan rabaa inaan ma aragtay halkan ku kaga hadlo dad siyaasiyiin ah oo siyaasadeenaya dagaalkaas dagaal la siyaasadeenaya maaha waxay fursad siinayaan cadawga umada Soomaaliyeed dadkaas oo kale waxaan leeyahay waxaa laga yaabaa mas'uuliyaddii iyo shaqadii loo idmaday inaysan qabanin oo waxaa laga yaabaa dad hoggaanka ciidanka ka mid ah oo deegaanadoodii dadka hadda hadlaya oo arrimahan ka hadlaya deegaanadoodii ayaga ee gabeen shaqadii deegaankoodii ay ka qaban lahaayeen oo waddamo kale iska jooga dadkii u istaagay arintaas dadkii ma aragtay dagaalka furumahaas hadda jooga xabadda ku kor dhicaysa wax ka sheegaya inaysan wax ka sheegin qaladaad haddii jiraan si hoosa loo xalin karaa madaxda qaranka iyo hoggaanka ciidanka talaa la siin karaa laakiin ma ahan in public lagu hagal daaciyo dagaalkan ka dhanka ah qawaarijta ee socda dagaal sidiisana haddii la isdagaalo meesha meel maaha oo faataxa lagu akhrinayo dadaa dhimanayo dhimashaa imaanaysa dhaawaca imaanayo marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed sidii u garab istaageen inay siyaasiyiintan u garab istaagaan soo jeedinaya waa maasintii ma ogtahay macmiil in bangiga Salaam Bank uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macmiil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaa xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad direyso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta ma ogtahay in shirkadda Golis ay ku keentay internetka ugu xawaaraha sareeya dalka iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu ka goyn internetka shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan garaa 881 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba